Thanks. marka koobaad ilaahay baa mahad iska leh mar labaad macaamiishada sharafta leh waxaan caawa u sheegayaa inaan furnay dharkii ciidda odxada isagoo aad u fara badan oo kala duwan sidaad macaamiishada sharafta leh uga barateen baby wallkeenu dharku waaliti leh oo aada u qurux badan oo tayadiisu sareysa uu niigu keeno waxaan maanta idiin sheegayna inaan caawa wixii ka dambeeyay dharkii ciidda odxada aan furnay waxaan macaamiisha sharafta leh u sheegaynaa inaan caawa furnay dharkii ciidda ilma dhashay ilaa ilmo 14 jir ah inaan sidaas oo dhan caawa dukaanka diyaar inugu yahay caawa wixii ka dambeeya available oo baby wallka dhexdiisa inugu yahay dharkii ciidda macaamiisha sharafta leh waxaan soo dhoweynaynaa mar walba gacmo furan weji furan qalbi furan soo dhawaadaan leenahay waxaan ku shaqaynaynaa waa adeegiina iyo hufnaantiina insha allah waxaan rajaynayaa inaan shaldactionka maanta lasoo dhigay oo aad inii qancin doono aad iyo aad baad mahadsantihiin.